السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متى يقف برنا يا عفماتك هدبا نحن كو صوت دياريني عشر آد أدي كو عاوين دونا وحبادن آد كفا إيدي دونتيد هدبا عشر كاس وحاينا صوت دياري مع عبد الرحمن محمد إبراهيم كو سودوا إن شاء الله كاسي أسابتينا كان فا إيديس إن شاء الله. لكن مركة هوري هدبي آد نوغو عصبتها نوغو صبير آد أدو ما سنتهاي كاسي أسابتها social media meel uu aad ku leedahay uu qaybi si ay iyagana uga faa'iideystaan waad maasanta marka unit 1 wuxuu ka hadlayaa objectives hadafi uu ka hadlayaa general objectives specific objectives hadaf good iyo hadaf specific specific waxa la mid gooniya macna the aim of first aid treatment ujeedooyinka laga rabo ama loo gargaaraya qofka waa in qofka laga gargaaro oo loo gargaaro daaweyn la siiyo management oo loo sameeyo health extension ama packaging of life saving ama in la badbaadiyo noloshiisa qof in la badbaadiyo ama life saving treatment in la sameeyo in qofka la daaweeyo to prevent accident in laga hortago shil in laga hortago as well as emergency illness waxa laha emergency illness in laga hortago waxa laha degdeg ah in laga hortago a community oo ku dhacaya community system meelaha bulshada ay ku badan yihiin ama ay fadhiisanayaan or environment iyo deegaanadooda in qofka looga hortago waxaaba ka dhacaayo in la daaweeyo environment in laga hortago in qofka binaadanka la daaweeyo human life saving in la sameeyo specific objectives kafiri at the end of this chapter ka markuu dhamaado oo first aid intervention ka markuu dhamaado health extension packaging student will be able to inay awoodaan waaye ardada inay awoodaan waaye inay ka sheekeyaan topic-an intervention to first aid describe first aid inay qeexaan role uu leeyahay first aid ka ama ni qeexan first aid maxalla iyo door uu qaadanayo in qofku binaadanka badbaado in emergency laga hortago in waxyaabaha dhibaatadu keenay laga hortago in ay qeexan waay describe purpose of emergency care in ay qeexan waay ama describe garayaan ujeedooyinka laga leeyahay emergency care ka qofka in la care gareeyo oo xaalad emergency kusoo dhacay in la gareeyo provide first aid in la bixiyo first aid inay bixiyaan first aider inay sheegaan macna casualty dhibanaha and sudden illness individuals iyo xaaladaha soo boodada ah ku dhaceyso binaadanka suddenly waa sudden illness waxa waaye waa xaalad soo boodada ah ku dhaceyso individualska shakhsiyaasha ku dhaceyso waaye identify emergency situations inay cadeeyaan waaye waa xaaladan emergency situation allah inay cad emergency situation waa inay dhahaan xaaladan waa emergency waaye inay dhahaan waaye different problems in of pregnant woman and early emergency every labor management inay sameeyaan differentiate inay kala saaraan waaye dhibaatooyin ku dhacaya maamul uurka leh iyo every labor management iyo inay manage gareeyaan waay labor management maamad markay fooshay tahay inay manage gareeyaan MTG waxa waay management la soo gaabay macna inay care gareeyaan maamada uurka leh iyo maamada fooshaab inay care gareeyaan waay macna appreciate inay qayb qaataan waay appreciate inay qayb qaataan knowledge skills inay xirfado u sameeyaan binaadanka inay baraan materials while helping the casualties inay bartaan waxyaabaha bini-aadanka ama qofka dhibanaha ama kaashwatiga lagu maanadgelinayo inay bartaan differentiate between emergency situations arise inay cadeeyaan inay dhahaan waa xaaladan emergency waayo xaaladan arise waayo waxyaaba kale loo isticmaala ama xaalada xaalad kale inay dhahaan continue waa sii socda shirka waxaa sii socda weli specific objective sii socda macna practice to how to transport casualty inay ku celceliyaan waaye in qofka
ميركا لو دوفيو لجيو اسبتال لجيو انت هقاده اسبتال كلا جيني معنا فاسير راتهاي اما غير اتهاي قف ارتي دي واتسن و وحاو قون كرتا وقبنه انت كلوا اسبتال جيني معنا give fast aid treatment diare problem qof do shub mayo oo qaba xaalad diare ya ama shub oo ku dha qofkan waa qaade isbitaal geeyni ama waxa uu sameeyay kareen oo sameeyne waxa kaan goobta ka weyn ama dhaqtar ka weyn oo geeyni provide fast aid management ina sameeyno fast aid management for FIFA related disease qofkan uu qandhan yahay ama xaalad qandha la xiriirto ee xanuun oo xaalad qandha la xiriirta kama qodo ina akiga manage gareysid qaar kale isbitaal geeyshid give fast aid management patient who suffering with epilepsy qofka qalal uu qaba ee ruku dhacay ama inta ku dhacay ee waxa la rabaa ina manage gareysid oo qabatid oo la tacaashid kadibna isbitaal geeyshid babuska ujeedoyga kale nahay inaan sameeyno first aider first aid mahaway first aid treatment inaan sameeyno ujeedo kale nahay mahaway ko to keep injury or illness person alive inaan qofka qofka inaan ilaalino dhaawaca qofka dhaawac waay inaan la dhaqaajinin la jidjidin inaan iska ilaalino macna iyo qofka xanuunsan inaan ilaalino asagana inaan ka hortagno qodob labaad waxa waay to prevent in a court agno injury condition is become worse in a court agno dhibaatooyinka dhacaya oo condition la dhacaya ama dhaawacyada dhacaya in a court agno qodob kale waxa waay help him or her to recovery in a ka caawino ma qofka ninka ah ama qofka gabarta ah ama nin inaag his him or her inay soo bogsooto recovery inay sameeyso inaan ka qayb qaadano macnaha waa caawinayna xalinaya haddii saan sameyno waa caawinayna to stay sustains life saving inaan qofka dhahno noloshaada waatana saan iyo saan loo sameynaa inaan qofkan ka qayb qaadano inuu sii noolaado waxyaabaha waddaas first aid knowledge skills many qofka fast aid ka ah ama gargaar degdeg ah ama fast aider ka waxaa rabaa inuu barto knowledge aqoon ama skills inuu barto waxyaabaha baran kara maxaa marka different between life and death inuu barto dhimashada iyo nolosha inta u dhexeysa maxaa u dhexeeya nolosha iyo dhimashada nolosha qofkan neefta ku dhigtay wuu neefsanayaa qofkan neefta ku dhigtay wuu dhintay ama qofkan wuu nool yahay ama qofkan wuu dhintay saa dhihi kara macana different between temporary disability permanent disability qofkan hadii la daaweeyo wuu reysanayaa temporary waa macna qofkan wuu jabay hadii la daaweeyo la kabo wuu reysanayaa saanaya macna waa temporary waxaa kaloo dhahayaa permanent qofkan disability waa qofkan si joogta wuxuu noqday waxaa lahayay si disability si joogta camool u noqday macna qofkan wuu jabay ma la kabi karo inuu dhaho different between rapid recovery and hospitalization qofkan haddii dhiiga laga joojiyo rapid waxaan sharaxayaa rapid recovery waxaan sharaxayaa waa taas macnaha qofkan waxa waaye isla markii haddii dhiiga laga joojiyo wuu reysanayaa haddii la kabo wuu reysanaya isla markii reysanaya ama inaan dhahno qofkan isbitaal in la geeyay maane dhiiga ma istaagayaan dhahno sii socno marka stabis giving emergency care qofkan stabiska uu maraayo haddii uu rabo qof inuu la tacaalo xaaladiis emergencyga la tacaalo haddii uu rabo waxyaabaa laga fiirinaya marka stabiska la maraayo fiiri marka look at the general situations xaalada guud qofka qiimey kow xaalada guuda la qiimeyna qofka of the casualty quickly si dhaqsale waxaa u fiirinaysa waxyaabaha dhibanaha ama casualtyga ku gedaaban afiirnaysa iska dedicate what wrong and who safe or dangerous injuries macnaha waxaa fiirinaysaa waxyaabaha qaldan fiiri waxaa fiirinaysaa darnaashaha qofka safiiratiga ama dangerouska xaaladan safiira hoogaa may daran tahay ama danger waa xaaladan aad ay u daran tahay inaan fiirino marka dhaawaca danger waaye ama dhaawacana waa safiira hoogaa waa
normal way give appropriate fast fast aid fast aid si xof wax ku filan oo fast aid amaan u gargaar steps kala maray waa kuwaas marka simple and basic question fast aider working in the community markuu u shaqeynayo qofka fast aiderka bulshada markuu u shaqeynayo waxaaba uu weydinayo ama su'aalo uu weydinayo waa kuwa marka who of ma will do fast aid for casualty who is emergency condition yaa la dhihi karaa ama yaa waayo qofka emergency ah yaa la dhihi karaa any first aider who equip principal first aid management qof walba waa dhihi karaa first aider ka hadduu yaqaano ama hadduu equipment haysto ama qalabka hadduu haysto ama principal first aider uu leeyahay ama waa maamuli karo wax walba oo la xiriira first aidka kaas waa dhihi karaa why first aid muxuu yahay why loo dhahay first aid waa qofkan why loo dhahay to save life wuxuu badbaadiya nolosha qofka neefta ku dhigan neefta ka fujinay dhiig baxa jiro dhiigga ka joojinay qofkan unconscious meerbeel ku jira meerbeelka ka fujinay qofkan gargaara u baahan yahay waa u gargaaray waa ka marka when goorme anytime at any time when injuries occur markuu dhaco dhaawac asaa laga rabaa inuu gargaaro anytime marka anytime waa laga rabaa where xagee everywhere all place meel walbo ama everywhere dhinac kasta ama meel walbo uu ku dhaco xanuunkaas waa laga rabaa inuu gargaaro home qofa marka it's applied qofkii yaqaano marka to all who needs help qof walbo u baahan caawinaad waa inuu caawiyaa qofka first aiderka marka su'aalahaas waa su'aalaha uu weydiinayo qofka first aiderka what's first aider first aid maxaa la horta first aid waxaa lahaa is a treatment waa daaweyn given la siiyo an accident qof shil ku dhacay or sudden illness ama qaba xanuun sudden si degdeg ah uu soo dhacay or immediate care given person who has been injured qof dhaawacan oo dhaqsi dhaawac ku soo dhacay hal rabaa inuu daaweeyo until she or he labadaba nin iyo naag uu daaweeyo is taking health facilities haduu haysto health care facilities health care facilities maxaa la qofkan dhiig baxa jiro inuu haysto wixii dhiig lagu joojin lahaa qofkan dhaawac waayo wixii dhaawac lagu bogsi lahaa inuu haayo waa ka marka scope of first aid treatment scope ama baaxad uu leeyahay first aidka kow waxaa waaye assess situation kow qofka first aidka waxaa la rabaa inuu qiimeyn karo xaalada meesha ka jirto inuu qiimeyn karo qofaa meesha yaalo qofaa la dilay inuu qiimeyn karo xaalada qofaa meesha lagu dhaawacay inuu qiimeyn karo xaalada la rabaa qodob kale waxaa waaye diagnosing problems inuu go-aan gaari karo ama go-aan qaadasho ka samayn karo dhibaatooyinka dhacaya oo kale qodob kale waxaa waaye giving immediate treatment qofka inuu isla markii daawasiin karo oo go-aan qaadi karo daawasiin karo referring to casualty high health institution inuu qaadi karo oo go-aan gaari karo oo refer ku samayn karo oo bedelaad ku samayn karo oo qaadi karo isbitaalkale uu geyn karo waa ilan qofka farmasho jooga waxaa rabaa qofka inuu isbitaal geysid waa kaa marka observation waxyaabaha lagu sameynayo indiinienta lagu sameynayo maxaa marka qofka kow waa inaad u samaysid markaan ka hadlaynay assessmentiga waxyaabaha la sameynayo waa kuwana checking for external bleeding inaan fiirino waxyaabaha dhiig bax banaanka inaan fiirino and determine whether bleeding safe or not inaan qiimeyno aan dhahno dhiigan dhiig baxan jiro waa mid safiir ah waa darin yahay baalkan dhiig baxan uu darin yahayo qofka la cara waa la dhihi karaa or not haduusan ahayn waa la fiirinayaa jack breathing but ha neefka fiiri marka siga qofaan neefsanayaa ma neefsanayo qofaan ma neefsanayo ma neefsanayo fiiri neefta qof inuu neefsanayo in la fiiriyo inaan la go-aansado determine whether is respiratory problem or not respiratory problem ama hawomarinada miyuu problem ka jiraa ama ma ka jiro inaan fiirino note ama fb ama fiir gaara fiiri marka bleeding and respiratory problems
stop at a top urgent emergency condition is need first decision or action. Meena fadi o brilin e digbah o jiro qodob kowad wa kas hadi e jirto e respiratory problem haga neefta qof laga haystana waxa loo baahan yahay isla markii in fast decision la qaato go'aan degdeg ah la qaato liirado qofkaan waxaaba ku dhagan in aan ka fojino digbah jiro digbah inaan joojino wa fahantay somaan wa ka markan b waxa way brief examination of patient examination of patient c qofka bukaanka baaritaan u sameeyay examination laba loo qiimeyn kara mid waxa dhahayna history taken dhahayna waa la sheekaysanaya qofkan mid kale waxa way physical examination waa taabanayna qofka taabasho aw ku baarayna marka insha Allah marka fiiri first check meela kuwaad laga fiirinayo meela ugu horeysa laga fiirinayo fiiri qofka breathing waa ka fiirinaysa breathing ka qaabka loo fiirinayo marka neefsiga qaabka loo fiirinayo listen waa dhegeysane looking waa fiirine arrest or fall of the chest macnaha markuu neefta qaadanayo iyo markuu jiidayo markuu soo saarayo waa ka saar fall arrested markuu xabadka ka fiiriyo marka markuu neefta qaadanayo iyo markuu neefta qaadanayo waa la kala yaqaanaa waa ka marka color of the skin maqaarka fiirineysa drag skin due to shortage of oxygen hadii jirkan qofkan jirkiisa oo oxygen ay ku yar tahay maqaarkiisa uu isbedelaya drag isku bedelaya qodob kale waxa waaye meelaha laga fiirinayo circulation of the blood dhiig wareega laga fiirinayo habdhiska dhiig wareega aa laga fiirinaya by taking adoo fiirinayo pulse rate ama heart rate or blood pressure enough adoo fiirinayo indhahan waa ka fiirinay bullies of the eye indhahan waa fiirinay indhihii ma weynaayey ma weynaadeen indhihii alert may noqdeen ama way yaraadeen small noqdeen alert of light indhaha leerkooda ma baxayaa mas way daboolan yihiin inaan ka fiirino meelahaas oo kale marka examinationka waa ka marka c waxa waaye check of part of the body qofku waxa ka fiirinaysaa part of the body ma jirka qiiba ka maqa qofka ma jirkiisu u dhan yahay look carefully and quick each part of the body of the flowing or the stems waxa u maraysaa wadada lagu tilmaamay ama stems kaana u maray macnaa kow meesha laga fiirinaya waa madaxa heat aa ka fiirinay back aa ka fiirinay dhabarka aa ka fiirinay neck aa ka fiirinay dhabarka qoorta aa ka fiirinaysa arm and hand fingers gacmaha faraha iyo waxaa ka fiirinaysa armiska aa ka fiirinaysa just xabadka aa ka fiirinaysa qofka leg feet tooth aa ka fiirinaysa lugaha ka fiirinaysa lugaha ka fiirinaysa feel aa ka fiirinaysa tooth faraha ka fiirinaysa macanaa abdomenkana waa kasii fiirinaya aan sii socono marka d waxa waaye for looks meela laga fiirinaya qofka sign of internal damage of the organism ma waxaa jira waa waxa ka fiirinaysa calaamadaa ka fiirinaysaa oo xubnihii gudaha ku jiray qofka ma dhaawaca gaaray mase dhaawac ma gaarin waxaa ka fiirinaysaa burns gubishta ka fiirinaysaa waxaa kaloo ka fiirinaysaa dislocation in laf ay jabtay oo kale oo laftay soo qalocotay normalka loogu talga mase booska ay joogtay ay ka tagto oo dislocation ay noqoto dhaawaca ka fiirinaysa wound ka fiirinaysa macanaa dislocation or butt or bone but or out of place micnaha lafta meesha joogtay mka soo baxday ama meel kale joogtaa waa ka marka hasi socono marka fracture jabniin waa ka fiirinaysa qofka jabtarkii intuu ku dhammaaday jabtar one uu ahaa arday ay aada umaadsan tihiin sa nala socotaan wixii su-aalaad ah jabtarkaas koowaad waa ay soo weydiin kartiin aada umaadsan tihiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته